ഇറ്റലിയാൽ മുഗാമോ ഇല്ലേലാത്തോ റിസുത്താൻ ലേലസോ മാറ്റുന്നതിക്ക് ഗൗരി ബുദ്ധനിലായ ഹാത് ഹാൽ ഗൗർ ഒരു ഉഷിംഗാൻ ഇറ്റലിയ ഷിംഗാൻ ഹാൽ ഗൗർ അഫായിസറ ഓ തോനി തോ ദോസല്ലി ഹാൽ ഗൗർ അനുചുചു ഹാരാനി നോയ ഉയിര ഷൻ സല്ലിഗീന തലുവരി ഹാനാൽ മക്ര അദീസ കോകഹ ജനറൽ സക്കിയ ഹുസൈൻ gabadha qura ee daraja ciidan oo sareysa ka haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedada ayaa soo qortay qormo xiiso leh oo ku saabsan sababta ay u guursamaysay. Waxyaabo badan ayaa meeshan kaaga soo bixi doonaa oo nolosheeda ku saabsan oo ay ugu magac dartay xilka iyo xubiga kala dooro, taasi oo igu hadlayso sababta aysan u guursan ilaa hadda. Hadda ka hor ayay waxay tiri wiil aan saaxiibo nahay saaxiibo dhownahay ayaa maalin igu yiri, saaxiibay, rag badan oo geyaankaaga ah baa guur kuu soo bandhigtay, ma iska aroostid? Waxaan dhahay intii aan xilkan hayo ma aroosi karo. Waxa uu yiri, ma xeerka booliska sidaa qaba, mise waajeebkaada? Waana buufis badanaa ay tahay wararka xaqiiqdiisa ii sheeg, ayuu yiri. Intaan qoslay ayaan ku dhahay, niyihow waxaan la aroosi karin inta aan xilka hayo waa saddex arrimood awgeed. Kow, haddii aan muxaafid noqdo oo aan is aroosno, waxaan nin muxaafid hadaan is aroosno, waxaa la leeyahay waxay xilka ku heshay ama u haysataa xilka odageeda ayaa tiim nabad iyo nolol ah, hadduu mucaarad yahayna waaba iska fahmi kartaa xaalku. Ayaa qosashay. Mid labaad waxay tiri, haddii nin qaraabada ah aan is aroosno, maadaama tolka ay firqo badan yihiin, firqada aan ka aroosay mooyee inta kale way caroonayaan. Haddii uu cadaalad faro wixii qaraabada ahna ka buutiyo tolka, waxay u tegayaan madaxweynaha waxayna ku dhahayaan, madaxweyne, xilka aadna siisay reer kalaa loogu shaqeeyaa, waana wax sax jira. Midda saddexaad, haddii aan sargaal iga darajo hooseeya arooso, waxaa la dhahaa miskiinka intay digtoonow gelisay ayay aqbaltu xoog uga keentay. Ragga aan isku xilka nahayna badankood waaba rag ii dhali kara oo tabar uma hayo. Inkastoo da ahaan isku dhownahay jeneraal odowaa, haddana iskuma xiran karno, waayo laba jeneraal oo dabiicad kulul ayaan nahay. Haddaan isdagaalno, waxaa aroortii lagu soo toosayaa kooxda haramcad ama ciidamada haramcad iyo gorgor oo dhashii ka isla dhacaya. Waana la arkay gabar iyo wiil taliyayaal ah oo ciidankooda isdileen, iyagoo u kala hiilanaya mid walba taliyihiisa. Meeshan waxaa iga soo baxday qofta gaadgaad ayay ku haysaa jeneraal Odowaa. Odowaa waa taliyaha ciidanka guud ee militariga Soomaaliya. Marka waan isku da oo da-aada sodomeeyada ayay ku jiraan labadoodaba. waxayna tiri uu dabeecad kulul yahay, anna waa dabeecad kulul la ismaheyn karno, laakiin sida aan qiyaasayo Odowaa waa nin reer leh ama xaas leh. Marka qofta isgaadgaadi ku isa umalayna duqa ama ku adkeeyey intaba kaftan. Sidaa darteed, inta aan xilka hayo waxaa ii furan oo keliya samir iyo soon, ayay ku tiri. Dar alle ayuu u qancay ninkii. Saddex bilood kadib, xalay ayuu isoo wacay, wuxuu yiri, saaxiibay, warkan maalin hore igu dhahaysay ayaa soo xaqiiqsaday maanta. oo maxaa dhacay, ayay tiri. Wuxuu ugu yiri, guddiga doorashooyinka oo la ysku haystay waxaa ku jirtay gabar sidaa oo kale aada u firfircoon, waxaana guddigan looga saaray hebel ay qaraabo dhow yihiin. Nin ka mid ah ragga dalka ugu sareeya ayaa shukaansado. Marka waxaan qirayaa in xisaabta aad ku dhufsatay ay saxan tahay marka xilka ka soo degtid tartanka Premier League ah. Jeneraalada sugeynaa xilka xarigadiisa aragteene, balna la eega xanuunkiisa. Inta xilxaysa xaalku waa samir, inta xilxaysid xaalku waa samir iyo soon, ayay tiri jeneraal Zakiya. Fiir gaara, ayay tiri, marxaladan waa dhib haysata keliya gabdhaha xilalka sarahaya, ragga dhiggeena ahna xaalkoodu waa fantashiruu fil ardi wabtaquu min fidlillaah. waxay kaloo meesha ku soo qortay unuka yaabnay waa qormo xiiso leh oo ay noo sababaysay sababtay u guursan weysay. Walow dad badan ay u maleyn jireen jeneraal Zakiya inay tahay gabar xaas ah oo la qabo. Jeneraal Zakiya waxay ciidanka booliska kusoo biirtay sanadii 2015
waxayna ku nooleed dalkaasi Ingiriiska oo ay ka imaatay xilligii dowladda Xasan Sheekh dowladdiisi ayaa ka dhigtay ilaa iyo Gaashaanle halka dowladda Anha Cabdullaahin ay ka dhigtay ilaa iyo Jeneraal haatanna waa taliya ku-xigeenka booliska federaalka ee Soomaaliya waa Maxamed Alfa oo sheekadan idiin soo koobayay salaamu alaahi calaykum